Alak, press to the right hand. Rock, press to the left hand. Rock, at ease, alert, at ease, alert. On this road, pick much time. Hold on this boat, about time. At ease, alert. munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo dufcadii ugu horeysay ee ka qarin jabisa fasalka 8 dugsiga Bareyd ee degmada Baran kuwaas oo guul weyn ka soo hoyay imtixaanka shahaadiga ah ee dawladda Puntland iyagoo kaaninta shanaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8 sidoo kale munaasabadan ayaa ahayd mid lagu furayay sanad dugsiyeedka 2023-2024 waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag nabadoono uqaal aqoonyahan waalidiin mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ugu horeyntii waxa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga Bareyd Cabdiqaadir Cabdi Ibraahim isagoo sheegay in hadafkoodu yahay sanadka dambe halkan meel ka sareysa intaas ka dib ardayda dugsiga Bareyd ayaa soo bandhigay cilmiga dugsiga ka barteen qol waxaan maleynayaa ee iskuulka Bareyd waxaan maleynayaa in badan buu halkan la isugu imanayay barnaamijtiisa ayaa wali sara la arkay sheekeyn badan iyo ka sheekeyn badan iyo waqti la asaasay iyo xaaladu soo maray waxaan maleynayaa uma baahna aqoontiisa iyo tayadiisa iyo waxbarashadiisa waxaan maleynayaa inaan faahfaahiyo waxay kaga filan ardayda waxay soo jeediyeen productive iskuulka iyo wuxuu soo saaray iyaga banaanka la yimi luqadaha ay ku kala hadlayeen kala gedisan maanta waa maanta ugu horeysay xafladdeedan ay aad iyo aad xafladii kale uga duwan tahay ugana qiimo badan tahay waa sanadkii noogu horreeyey ee sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay 2023-2024 oo aanu gaarnay iskuulka uu gaaray gareedkiisii barimariga ugu sarreeyey ee grade 8 uuna ka qayb galay imtixaankii national examinationkii Puntland aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan staafkaas soo gaarno annagoo ka furnayn magaalada sanad dugsiyeedkii shanaad aanu hadda bilownay laakiin marka ardaydaasi ay gelaysay uu ahaa sanad dugsiyeedkii 4aad ardaydaas waxaa looga bilaabay galaaska 4aad maasha allah 4 sano gudahoodna waxay ku soo gaadheen galaas 8 imtixaankii national examination kana waxay qaawantay waxaan ilaahay ugu mahadcelinayaa ilaahay ku ammaanayaa aad iyo aad ugu shukriyayaa kaalinta uu ilaahayna makaran siiyey hadday ahaato heer gobol iyo hadday ahaato heer stateba oo heer dowladeed oo maaragtay Puntland imtixaanka aanu ka qayb qaadanay sida la sheegay 15,000 arday baa ka qayb qaatay kaalinta shanaad baan ka soo galnay 15,000 gobol ahaana annaga ayaa ka soo galnay kaalinta koowaad iyadana waa ilaahay mahadin abaalkaas iyo mahaddaas ilaahay baa iska leh annaga juhdigayaga iyo dadaalkayaga haddaan ilaahay noo aqbalin oo nagu kaalmaynin awooddiisa iyo qudraddiisa ma aan awoodin mana gaadhne waxaana doonaynaa haddii alla yeri oo aanu sii ballan qaadaynaa inaanu dadaalka halkaa ka sii galno runtii waxaan rabnay oo annaga hamigayaga iyo dadaalkayaga iyo juhdigayaga iyo fekerkayga fiishankayga ahaa inaan lambar 1 ka Puntland soo galno oo weliba aan raan ka soo galno 1, 2, 3, 4, 5 inaan ka soo galno laakiin ilaahay qadartiisa waxay noqotay inaanu top 10 lambar 5 ka soo galno mana quusanayna insha allah ilaa aan isku taxno top 10 ugu sarreeya In front of you are class 8 girls from Bright Primary and High School. Here in front of you are grade 4 boys from Bright Primary School. They are to present. Today I am here to present and speak on the importance of education and why it is important. In front of you are 4 girls from Bright. يمكن بويا عبودي مركو على فلاكو العيدو كولاي البلد مركا يعير بيال الويدو وعبوي إشاء معلنا بالي رهضاء وحيك لدوانا والوغضاء كل دوان الكواد ليين يمحان كورا ضايا قاب كي أكرا ليين يروا بكل إلا دران دران ومكرت حقا كلنا دبريان بإعلان كي يمحان كورا ضايا media iyo waxa ku jira iskuulka Bareyd oo gobolka Sanaag
كسرلو كالما وريا بدلان جالي يدون فرحات وين وقار بيها اينا يستي بيها هاي سيدي لشاقين تسيرو ريبا يشاقين با واحد تسالم نور اذن كفلان ارضي دي كردوني عشرة كردوني نو سوچيني انا قلت لو جروب هالي سوچيتي وها جروب يكهل لي حاجة عافيمات كان مشكلة اللي انت بدا واحد عافي وحاوي كينو اما دووي ay dadku ogeyn sababta uu cunay guri ka saarta tagtid kuwanaan dawo ah oo dhaqtar isaga soo baray marka wacyigelinta horta ay nisiyeen runtii aad baan maaratay u soo dhaweynayaa waana muhiim sidoo kale waxay ino kala hadlayeen gruubka ugu yar iyagana muhiimadda waxbarashadu leedahay wuxuu tahay arday ka mid a kuwii jaabka kalaas ku hadlayay qofka aan waxbaran qofka dhintay waxba kama duwana حق بسي أرضيضة ما سيجيب ضم بإنوس أدريل إيجا إنوش يجي قيمه أي لحيد وحبر الشدو إيجا إنوش يجي قيم كيلوغا بحنا أرضيضة المها إن وحبر الشدو كلي وحلو ديغا معها لكن وإن مسكحيا الله بسوح المها قيم كيسي الله بسوح أرضيضة يصدي ويد وفهم كرو يعني وحيابها كحيرا وانا تمام تلينو مغطا وإن هلكو كو أركينو waxay noo sheegay xeelaha ino sheegay waxaan ka mid ahaa in hooyo wax baratay ay tahay bulsho wax baratay gabadha hadii wax la baro in bulsho wax la baray waxay noo sheegeen hooyada wax baratay ama gabadha wax baratay inay badbaadin karto qaran dhan waana sax waxaynu aragnaa haddeer ilmaha waxa barbaarinaya oo barbar taagan oo waxbarashadoodii la socda waa hooyooyinkii taa haddaan intaa ku dhaafo waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga bright iyagoo wax muddo yar iskuulka uu jiro ayuu wuxuu kaalin sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee puntland wuxuu sumcad weyn ku soo jiiday gobolka sanaag oo keenay inuu ka dhex muuqdo taalimaha sare aad ayaan ugu mahad celinaynaa waa ku farxnaa iskuulka taalimaha sare ka soo muuqda oo gobolka sumcadda u soo jiida محمد تلوح وربعين تدل صنع دق مضى بران فوقيسيس فرحدنا حدي أدوكي دلال كميدة ويورو يوكي كندا أستراليا أما نيوسيلان حوالة دوال ريميت وحاي فريكا لكتير دمان لعقها لو قدر بريمير ولا أيضو كوغاريس إنكير شان دقيقة كفا إيدي سفر صدان أو لعقها قدر إهر كاري إيدتك عجعش هاي بريمير ولا